shakhsiyadii maxamed siyaad bare markaasi kooban loo qeexo wuxuu lahaa laba sifo oo iska soo horjeeda wuxuu lahaa samaan iyo xumaan isku dhafan wuxuu ahaa xariif midabo badan leh oo aana lahayn meel loogu soo hagaago marka laga eego dhanka wanaagsan wuxuu ahaa madaale karti badan oo awood u leh inuu dhowr ayaamood nasasho la'aan si xiriir ah u shaqeeyo iyadoo aan laga dareemin in yar oo daal ah wuxuu ahaa aftahan eebba ku manaystay xusuus xaddaaf ah hibana u lahaa inuu aragtidiisa u fasiro bulshada aadna ugu beer la xawsado maadaama maxamed siyaad bare uu ka mid ahaa kaadiriintii gumaysiga tababaray fikra ahaan wuxuu u janjeeray dhanka talyaaniga maxamed siyaad bare marka uu bulshada la hadlay wuxuu ahaa mid aftahan ah oo heli ogaa hadallada tusaale haddaan idinkugu soo qaado xilli uu dadka ka wacyigelinayay dhibaatada qaadka sannadkii 1982 wuxuu qaadka dhibaatadiisa uu keliya ku tilmaamay tilmaamo badan waxaana weeyaan ha ka beeraynina ha ka beeraynina ku taagnaada sabaan fog baa la tiriyey madduqoolee weligu waa joogaa soomaaliyay toos toosa isku tiirsada hadda kiina taag daran taageera weligii waxaan marka u leexanayaa in jaadka qabiilku waa firdhiye jaadku waa baktiiye waa cudriye waa dilaha khalaaqadda waa dilaha tacsashada waa dilaha qabka binu aadamka iyo isuxilhaynta waa dilaha waa wax mabartaha waa matalcadaha waa isticmaaru shaqeeyaha waa sulliqaha ma waxaas baynu adkaysan karaynaa maya uma adkaysan karno ma yeeli karno maxamed siyaad bare sidaan horey u soo sheegnay wuxuu u janjeeray dhanka talyaaniga haddana xaqiiqdii ma ahayn kabaqaad shisheeyaha u sujuuda oo soomaalinimada ayuu aad iskula weynaa ma ahayn sida siyaasiyiinta maanta jira ee lagu tilmaami karo duyuusta dalkoodii iyo dadkoodaba u gacangeliyey xabashida iyo carabta iyo weliba waddamada reer galbeedka ee danaha gaarka ka leh khayraadka dalka soomaaliya wuxuu ahaa bulshay dabeecad wanaagsan oo aanan isla weyneyn kuna dadaala inuu qof weliba dhegaysto isla markaana uu qanciyo hibadii iyo kartidii uu alle ku manaystay haddii uu si habboon u isticmaali lahaa hubaal dalka wuxuu ahaan lahaa mid horumar gaara wuxuuse u isticmaalay si qaldan haddaba marka dhanka xumaanta laga eegana wuxuu ahaa nin aad ugu liitay diinta kuna soo koray agoonnimo iyo ciilqab wixii gaf loo geystayna aanan weligii iloobin habdhaqankaasi waxaa lagu tilmaami karaa weligaa ha iloobin hana cafin waana meesha ay soomaalida ka tiraa rajay rijaal ma noqdo maxamed siyaad bare wuxuu ahaa malab iyo dacar meel ku wada jira mar wuxuu ahaa nin goob ah oo abaal guda kuna shaqeeya maahmaahda ah abaal raaga rag iyo geel baa leh qofkii wax yar oo abaal u geystay markii uu madaxweynaha noqday ayuu si wanaagsan u darajeeyey marna wuxuu ahaa uurmariid si foolxun u ficil qaata kuna shaqeeya maahmaahda ah xasuustaa ma xiriirsho maxamed siyaad bare 1969 wuxuu soomaaliya ka xoreeyey gafaniyaal dhiigga ummadda jiqa iyo gumaysi siloon laakiin ayaan daro waxay dhacday markii uu tegay iyaduusan dalka uusan ka jirin wax nidaam ah qaar qabri madow ayaa lagu xabaalay qaarna xere qaxooti ayay ku darxumaysnaayeen sidaasi darteed wuxuu ahaa xoreeye gumeeye mar wuxuu ahaa haliyey aragti fog leh toddobadii sano ee ugu horreysay maamulkiisa wuxuu howlgeliyey soomaaliya oo dhan dalka waa uu dhisay marna wuxuu ahaa qof aad u liitay oo aana waxba odorisi karin heer sannadihii ugu dambeeyey xukunkiisa talada dalka ay ku tartameen labadiisa bahood bah qadiijo iyo bah dalaayo mar wuxuu ahaa masaakiin koriye oo 1970-kii wuxuu jidadka iyo gudaafadaha ka aruushay carruurtii ku dayacneed waddooyinka caasimadda wuxuu u dhisay xarun kacaan oo lagu barbaariyay carruurtaasi marna wuxuu ahaa maati xasuuqe oo 1988-dii shacab masaakiin ah oo waqooyiga soomaaliya ka qaxayay ayuu amray in diyaaradaha qaranka ay duqeeyaan isaga oo dhulka la simay naf iyo maalba waxay lahaayeen dadkaasi masaakiinta ahaa been waa xaaraam eh marna wuxuu ahaa waddani daacad ah oo aanan dalka khayraadkiisa buubin marnaba ma ahayn maxamed siyaad bare shaqhsi sameeya sida kuwa maanta siyaasiyiinta isku sheega oo khayraadka dalka oo dhan ka iibiyey dalal shisheeye isla markaana kabaqaad u ah shisheeyaha marna wuxuu ahaa daalim dembi ka galay dadka jeclaana musuq iyo tuugnimada laakiinse iga afeefe marnaba maxamed siyaad bare shakhsiyan tuug ma ahayn intuu madaxweynaha ka ahaa dalka hal shilin kama uusan xadin intuusan xukunka qabsan
wuxuu caasimadda Muqdisho ku lahaa laba guri. Guri ku yeelay xaafadda Waabari ka soo horjeedka xarunta TB-da wuxuu siiyey ururka haweenka. Gurigiisa labaad waa midka ku yaala xaafadda Hodon, wuxuu siiyey xoogsatada, waxaana laga dhisay guriga shaqaalaha oo aad maanta garanaysaan. Wuxuu ahaa nin xukunka aad u jecel oo kursiga iyo waddanka kursiga la wan yahay. Wuxuu kaloo noqday nin qabiilka iyo qaranka qabiilka uu la wan yahay oo aanan ka fikirin mustaqbalka iyo masiirka ummadaba midna. Qarnigii labaatanaad, madaxdii dhigyacabka ahayd ee dunida soo martay markii la tartansiiyey waxaa kaalinta koowaad galay hogaamiyaha dalka Kambodiya, Pol Pot, midkaasi oo xumaan oo dhan dadkiisa kula kacay. Waxaase kaalinta labaad galay Jaale Maxamed Siyaad Bare oo kaalinta labaad ku galay xukun jaceyl iyo xasuuqa dadkiisa. Maxamed Siyaad Bare xukun jaceyl dartii wuxuu lumiyey dhowr fursadood oo dalka lagu badbaadin karay. Waxaase ayaan daro weyn iyo wax laga qoomamay ahayd isagoo 21 sano madaxweyne ka ahaa dalka markii caasimadda laga saaray 26-kii bishii koowaad. Laba goor ayuu soo jabhadeeyey oo uu damcay inuu dalka qabsado Abriil 1991 iyo Abriil 1992. Maxamed Siyaad Bare wuxuu soo abaabulay dagaaladii ku caanbaxay ruug cadaagii soo rogaal celi, midkaasi oo sababay halaagii iyo macluushii koonfurta ku habsaday. Marka la qiimeeyo dagaalada iyo jabhadeynta uu soo galay Maxamed Siyaad Bare, waxaad isleedahay dhibic dhiig ah oo wadaniyad iyo xilkasnimo ah kuma jirin Maxamed Siyaad Bare. Maxaa yeelay dhiggiisa Mengistu Haile Mariam markii dalkaasi laga saaray 28-kii bishii shanaad 1991 wuxuu Addisabeba ka baxay iyadoo aanan hal guri dumin. Diyaaraddii uu ku tagay dalkaasi Zimbabwe ee uu la baxsaday dib ayuu dalkiisa Itoobiya ugu soo celiyey. Taxanaha taariikhda Maxamed Siyaad Bare waxaa lagu xasuusan doonaa laba arrimood oo lid isku ah. Wajiga wanaagsan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa hogaamiyihii ugu waxqabadka badnaa abid ee soo mara maamulka Soomaalida, isla markaana ka tagay raad muuqda sida qorista afka Soomaaliga. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa hogaamiyihii isku dayay kuna dadaalay inuu Soomaaliya ka xoreeyo gafanaha gudaha iyo gumaystaha shisheeye, balse labadiiba waa uu ku guuldareystay. Maamulkii Maxamed Siyaad Bare waxaa araxda jabiyey guuldaradii dagaalkii 77 iyo jabhada laga soo unkay lagana soo hubayey Itoobiya oo isbiirsaday, kadibna waxaaba muran iyo mugdi galay midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Walow Maxamed Siyaad Bare weysadii ee ka jabtay uu ajirkiisii uu cunay, macnihii wanaagii uu falay iyo waxqabadkiisii wuxuu ku beddelay joorfal iyo jariimooyin waaweyn. Haddaba Maxamed Siyaad Bare wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu waxqabadka badnaa abad ee soo mara maamulka Soomaalida. Maamulkii Maxamed Siyaad Bare waxaa laga dhaxlay guuldaro baaxad weyn iyo qaranjab, isla markaana ceel dheer ku riday Soomaali midaysan iyo maamul dhexe. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa hogaamiyihii si rasmi ah u rajaytiray halgankii xoreynta gobollada gumaysiga ku hoos jiray iyo himiladii israaca shanta Soomaaliyeed.